maamulka federaaliga systemka haddana mararka qaar kood Puntland waxay u aragtaa ama u la dhaqantaa dawladda federaalka ah cunug aysan dhalin dawladdaadi waxay mari doontaa wadadii hore ay u jeexeen madaxdii soo maray Puntland mararka qaar kood waxa laga yaabaa dawladda federaalku in ay dalifkeedu ay meelo Puntland saga horimaanayaan horumarinta Puntland danta Puntland dalka Puntland adiga ka cali gashan ahaan maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale in la helo aragti hoggaan aragti dheer leh isla markaantaan ku salaysan jacayl really uu qofkaas u qabo doorashan noocee ah ayaa doonaysa in Puntland ay ka dhacdo wax la isku raacsan yahay oo aan xabad ka dhicin oo qalada waa ka fiican wax saxsan oo hal dhinac wado madaxweyne masaakiinta u roon oo dadka gadaal u soo fiiriya miyaad noqon doontaa ka hor imaan mayso dadka danta yaroo la taageero laakiin waa fahamsan waxa uu dan leedahay een hadii lagu doorto xukuumadda madaxweyne Cali Gaashaan uu soo dhisi doono een anoo haddana aysan marna madaxiga ka maqnayn dhaqanka Soomaalidu wasiirada ku keensato iyo odayaasha iyo qabiilada laakiin haddana waxaan ogahay nin kasta oo aan shaqada u qalmin ugu horeyn waxaan kaaga mahadcelinayaa wareysiga aad na siinayso marka xitana ku soo dhawow Shacya TV een caawa oo dhan aad ayaa lagu amaanayay maxaad ku mutaysatay ammaantan faraha badan ee dadka caawa ku amaanayay rada Shacya waa maxsanta iyo dhammaan Shacya TV een baahda Shacya TV oo Columbus Ohio een sida caawa aad sheegaysid ba qofkii aan horey u fiirsan arrintan waxa uu ka hadlayaa xaflad aanu soo dhoweyn oo xaflad sharafa oo laygu sameeyay magaalada Columbus oo aan rabaa halkan inaan uga diro bogaadin weyn runtii oo aad iyo aad muhiim u ah sababtoo aanu Minnesota deganahay ayadana xaflad baan ku samaysanay aad iyo aad ba loogu sameeyey laakiin soo baxa iyo taageerada iyo maaragtay mid dhaqaale iyo mid waqti iyo mid maaragtay ficil iyo adin iyo afba Ohio aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadka hadda uu maaragtay walaalkay iga wareysteena waxa weeye waa 25 kiisoo la soo dhaafay hal shaqaan lahaa habeen kasta shaqadaasoo ah waxa la yiraahdo dhisidda insaanka ma fahmaysaa waxay ilaahay nasiib ii siiyey inaan saaqad ama ka raadiyo ama ganacsi ka raadiyo maaragtay meherad horumarkii aad gaaraysid lagu qiyaasayo intee qof baa wax noqotay dadka naga soo horreeyay oo meheradan lagu tababaray waxay leeyihiin ma halku dhig la yiraahdo how many people are better off because of your life soomaalihan waxay noqonaysaa intee qof baa noloshoodu isbedeshay adiga noloshaada waxaa jirta mahma chinese oo anoo soomaali joogan maqli jiray oo tiraahda nacalad baa ku taal nolol qurxoon oo ka timid mid kale burburkeed sababtoo ah mararka qaar waxaa laga yaabaa dad baa waxay ku jiraan meherado ama nolol ama waxyaalo in ayagu ay si ay horumar uga gaaraan meeshaas inay tahay dad kale inay burburiyaan marka dadka caawa aad arkaysid waxay ahaayeen dad waxa naftaada ugu muhiimsan oo aad siin kartid oo ah your time maradaa dadku waxay weydiiyaan maxay tahay qofku waxa ugu muhiimsan oo bixin karo waa naftaada da caawa waqti isiisid hadiyadda ugu fiican ay siin kartid waa waqtiga marka taas ayaa kiliftay sanadihii la soo dhaafay dadkaas oo ahaa dad aan waqti gelinay isbaranay cod aana ka raadinayn wax kale ka raadinayn laakiin falsafada noocaas ku dhisan Puntland musharaxiin badan ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha adiga ka cali gashan ahaan maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee tartamaya oo dadka ay kugu aamini karaan kursigaasi u sareeya Puntland qof ahaan waxaan qabaa insaan caawa sheegayba qof ahaan anigu waxba kama duwani laakiin waxaan uga duwanahay fikir ahaan fikir ahaan baa waxaan qabaa oo ii muuqda maskaxdayda solutionka Puntland amaba Soomaaliya inuu yahay solution ku saabsan mid rajagelin ah isla mar ahaantaan loo baahan yahay in la helo dad qalbigoodu really uu u daqnanayo dalka dadka sometimes dadku ay ku leeyihiin dalka dalku macna uu leeyahay ma jirto dalku waa dadka dhagax ilaahay abuurtay waa dhulka oo ummaddu dhan degan tahay laakiin dadka ayaa dhulka wax ka dhiga marka tan aan u aan qabo meesha ka maqan oo ii muuqataa waxay tahay in la helo
aragti hoggaan aragti dheer leh isla mar ahaantaan ku salaysan jacayl riili uu qofkaas u qabo inuu ummaddii noloshooda wax ka bedelo. Aad baad u mahadsan tahay. Gacanligaashaan ahaan doorashan noocee ah ayaa doonaysaa in Puntland ay ka dhacdo? Haddaad i weydiisid ma maantay mise anigu midda aan jeclaan lahaa qof ahaan? Midda hadda socota. Maanta anigu waxaan jeclaan lahaa in Puntland ay hesho doorasho aan dhiig ku daadanayn oo isku ogol ah. Sababtoo aan u leeyahayna waxa weeye oo dadkii ugu horreeyey iyo culummadii iyo isimadii iyo dadkii ajnabiga xataa waxay u leeyahin waxa weeye war wax la isku raacsan yahay oo aan xabad ka dhicin oo qalad ah waa ka fiican wax saxsan oo hal dhinac wado laakiin dhiig ku daato. Because sanadka dambe uu imaan 2024 uu imaan 2025 uu imaan waqtigu wuu gudbayaa waa la dulqaadan karaa. Laakiin waxaa muhiima inaan dekena la gelin dhiigna la isku daadin dadka masaakiinta oo dhibaataysan oo maanta irsaaqadoodii la'na aan la qaxin. Laakiin ma jirto wax aan ka rabo amaan ka jeclaan lahaa in ummadda Puntland degan ay soo baxdo oo subax subaxa ka mid a qof kasta qoro oo codkooda ay dhiibtaan oo la tiriyo oo si daacada la yidhaahdo hebel hebel baa ku soo baxay yaa heli kara. Haddii lagu doorto madaxweyne masaakiinta u roon oo dadka gadaal u soo fiiriya miyaad noqon doontaa mise waxaad noqon doontaa madaxweyne u daneeya oo keliya kuwa tunta weyn? Waxaan qabaa markii lay doorto in labada su'aal su'aasha aad hadda weydiisay inaysan kala ahayn labo, inaan noqon doono qof dhammaan bulshada meesha kastoo ay joogto kor u soo qaada, ganacsatada oo lala shaqeeya ama la caawiyo ama kor loo qaado ka hor imaan mayso dadka danta yaroo la taageero. Laakiin waa fahamsana waxaa u dan leedaho inaad aadan noqon nin dan gaara dad ah ay meesha geysteen dantii gaarka ahayd iyo mashaariicdii gaarka ahaydna lagu fushado, kaas ma ihi. Waxaan u socdaa in la helo waxyaalaha xataa iga waday oo maaragtay shaqadaydii iyo horumarkaygii noloshayda halkaan aan ku haystay waxa weeye waa baahida aan aad u weyneyn oo dhib yar in wax laga qabto oo dadka mujtamaca siduu u badan yahay haysata. Ganacsatada laftirkooduna aan rabo inaan soo geliyo xalka iyo daaweynta inay u isticmaalaan lacagtooda ku horumarinta iyo ciribtirka baahidaas. Xukuumadda madaxweyne Cali Gaashaan uu soo dhisi doono xukuumad noocee ah ayay noqon doontaa? Waxyaalaha markasta anigu aananoo shiciba oo aan doorasho ku jirin markasta markaan madaxweyne la doorto aan ka fiirin jiray waxa weeye dadku isku wareejiyo, hadday tahay kan Puntland, hadday tahay kan federaalka, qofka waxaa lagu ogaadaa hididiiladiisa iyo aragtidiisa dadka uu isku wareejiyo. Because si kasta u rab adugu inaad horumar keentid, haddii aad isleedahay horumar baan keenayaa laakiin dadka aad isku wareejinaysid ay yihiin dad aan horumarba aqoon macniis wuxuu yahay, dee wixii ma soconayso. Marka waxaan rajaynayaa sida aniga personally aan qabo qof ahaan haddaan kuu sheegayo inaan keensado hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay meelo kaleba dad kula qaba fikirka aad sheegaysid oo ah horumarka oo ah ganacsiga oo ah maaragtay in ummaddii kor loo qaado wacyigaas kula aaminsan. Anoo haddana aysan marna madaxayga ka maqnayn dhaqanka Soomaalida wasiirada ku keensato iyo odayaasha iyo qabiilada, laakiin haddana waxaan ogahay nin kasta oo aan shaqadaa u qalmin oo qabiil meesha lagu keenay mid in adeerkiisa jiro shaqadaa u qalmo oo kula shaqaysan kara. Waxaana markasta aadan fahmayn waxa dadku u keensadaan nin maaragtay dib kuu celinaya iyadoo mid idin adeerkiisa uu joogo, taasna waxaa keenaysa qofka maamulaha ah ama liidarka ama hogaamiyaha ah fikirka uu rabo. Haddaan anigu ahay marka nin doonaya in uu sadbursi sameeyo, waxaan keensanayaa dad wax ma garataa oo sadbursigayga raalli ka ah iyagoona aan dhaho kiina samaysta. Laakiin visionka qofka uu leeya waxa laga gartaa ama ha ahaato koox ama ha ahaato sports ama ha ahaato dowlad, qofku dadka uu isku wareejiyo kama fiicnaan karo hogaamiyuhu tiimkiisa. Inta badan madaxweyneyaasha soo mara maamulka Puntland waxay xiriirka u jaraan madaxda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdaadii ma waxay mari doontaa waddadii horey ay u jeexeen madaxdii soo maray Puntland ama waad ka duwanaan doontaa oo dowladdaadii waxay noqon doontaa maamul wada shaqeyn rasmi ah la yeesha dowladda federaalka Soomaaliya? Dowladdeedu waxay noqonaysaa iyadoo fududba, waa su'aal dhib yar, mid haddii Ilaahay ku roon yahay la shaqaysa dowladda federaalka. Sababtoo ah sida dadku sheegaan ay dhahaan Puntland waa hooyadii
maamulka federaaliga systemka hadana mararka qaar kood Puntland waxay u aragtaa ama u la dhaqanta dawladda federaalka ah cunug aysan dhalin inkastoo ay hooyo tahay waxay u aragtaa cunug meel laga soo qaado oo soo adabti garaysay ama banaanka ka keensatay oo aysan marka maamul ahaan waxaan qabaa in Puntland ay u istaagto taageerto la shaqeyso dawladda federaalka mararka qaar kood waxaa laga yaabaa dawladda federaalku in ay idan fikirkeedu ay meelad Puntland saga hor imaanayaan horumarinta Puntland danta Puntland dadka Puntland waxaan qabaa in loo istaago oo lala heshiyo laga socdo laakiin marna ma qabo in dan gaar ah oo naga dhexaysa aniga iyo qofka markaa hoggaaminaya dawladda federaalka darteed inaan u xanibo marka qaarkood sidaasaa dhacda dad biyo hoostood iska arkay ayagu howlo gaara ama mashaariic gaara isku haysta ayaa waxay ka dhigayaan Puntland iyo federaalku inay isku dhacsan yihiin mana aha waa arrimo gaara taas laygu imaan miyaani because soomaaliya ma jirto Puntland la'aanteed Puntland waxuma aha soomaaliya la'aanteed Puntland waa baahi ka timid burburkii soomaaliya maahane maahi dadka aaminsan soomaaliya in lasii kala jaro lasii kala jaro laakiin waxaan qabaa in federaaligaas lagu soo dhiso ummaddu intay ka caafimaadayso ay gaaraysana ayaheeda si fiican uga tashato aad baan kaaga mahadcelinayaa musharax madaxweyne Cali Gaashaan waqtigaaga quruxda badan ee aad na siisay sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo daawadayaasheena quruxda badan ee mar walba daawada Shaaciye TV intaan dib dambe u kulmi doono Shaaciye TV oo idin leh asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh